السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين وناكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسور وادا برامج كينا وحن كوي قدرنا قد بردورو كسابسن عالم ككوبة داعكتا كل ما دي لقع ياري كوبكي ويفا چمبيونسيقا يندير دا كساري دورنا اسلاماركانا مدى كواد وحن بيوغا مهدرين يا ان مركلة ان كل مية اسلاماركانا حالة دي دا عاف ما دي ادو سواء قاكتي وحا دي اد مركا دو دريم يا جو يا دو وناكسن اد بني كيغا مهدرين يا صحابتي قروح دا بندي دي وجيدي وناكسنا فرمهي عجيب كها وناكسنا dirigelinta ay u leeyahay taabada ee baad uga bariyeen caafimaadkayga dibaan u helo waan idinkaga mahadcelinayaa waana ku mahadsantiin saaxiibayaal mar walba waxaan nahay qoys ku xiran kubada cagta isla markaana qoyska dunida ciyaaraha manhiin kuwa meel ku kala tagaya insha Allah waanu sii wadi doonaa barnaamijyadeena caa waxaanu sidoo kale ka hadli doonaa kulamadii koobka UEFA Champions League iyo waliba wararkii kale ee dunida kubada cagta mid ka koowaad caa waxa la ciyaaray nadiga kubada cagta Manchester City iyo waliba nadiga Copenhagen kulan ka tirsanaa koobka UEFA Champions League wareegiisa gruubada waxaana naadiyadan ay ku wada jiraan gruubka G hadaba waxyaabo badan oo dhacdooyin ayaa laga qoray marka lagu kulankan cajiibuna aha nadiga kubada cagta Manchester City isku dayay badan bay sameysay laakiin nasiib darradeedu waxay ahayd kadib markii Sergio Gomez wiilkooda daayarka casaan loo taagay daqiiqadii 30aad ciyaarta laakiin sidaas oo taay 12 daqiiqo markay ahayd VAR gool ay ka diiday Rodri 25 daqiiqo markay ahayd kubad kale oo gool kulaada ayuu helay xidiga cajiibka ee Riyad Mahrez taa kaantay markaas in kubadaasi uu lumiyo si nadiga kubada cagta Manchester City wixii inta ka dambeeyay u gasho jawi aan qurux badan ee midan lamaadeen waxana casaan ka qaatay xidiga Sergio Gomez inkastoo isku dayay badan ay lahayd naadigu haddana ma isan u suuragalin qaybtii hore hadafkeedu wuxuu ahaa waqti hore gol kuwaad inay dhaliyaan laakiin markii casaan ka qaatay kadib jawiga Pep Guardiola wuxuu bedelay sidii markuu u dajin lahaa mar walba fursado hadii ay helaan uga faa'iideysan lahayeen laakiin nasiib darro ciyaartaasi waxa lagu kala tagay barbaro ee bari ever taasoo markaas seenaysa in nadiga kubada cagta Manchester City natiijadii kulankan ay ka sugeysay aysan ka soo muuqan wuliba xitaa gruubka G nadigan iyadu mar horebay shaqaystay City marka leego wax badan bayna markaas aad uga fiicnayd kooxii kale maxaa yeelay koox ahaan aad bay ugu xoogantahay kooxa gruubka ay la wadaagayso marka deegtid waqti haadirka nadiga kubada cagta Man City waxay leedahay 10 dhibic iyadoona 4 kulan ee ugu dambeysay ay ciyaareen kaliya 2 kulan iyo marka 2 dhibic kaliya ay ka lumiyeen waxana kaalinta labaad ku jirtay nadiga Dortmund oo 7 dhibicood leh nadiga Sevilla 2 bay leedahay waxay u muuqatay inay aadi doonto tartanka Europa League halka Copenhagen iyagoo 2 leh haddana suurtagal ay tahay inay Europa League aadaan laakiin haddana wali rajadoodu waxay tahay mid marka in tartanka laga ciribtiro ama wali Europe ay sii ahaadaan marka nadiga kubada cagta ee marka Manchester City rajadaasi ayaa iyadu ku jirtay in kaalintooda ay ku soo baxdo waana kaalinteeda kuwaad dad badan lama gelinayo aad bayna markaas iyagu u shaqeysteen inkastoo kulankii hadda iyagu ay ahaayeen kuwa markaas xaalkoodu wanaagsanayn laakiin casaankii iyo waliba ayaa keenay la yiraahdo City barbaraha bay marka iyadu ka heshay kulanka laakiin sheekadii cajiibka ahayd ee fadeexadii ka dhacday garoonka kooxda Maccabi Haifa ee Israa'il ayaa waxay ahayd kooxda kubadda cagta Juventus in martii ay ku noqotay dhulka Israa'iiliyiinta amaba marka dhulka Yahuuda hadaba ciyaar xiisa badan oo Maccabi Haifa martii ugu noqday reer Juventus ayaa la tilmaamaya in iyagu fadeexad ay ku soo idlaatay dadka qaarkii Juventus taageera iyagu ma qaadan kariyaan marka la eego in Allegri wali uu sii yahay macalinka kooxda kubadda cagta Juventus waliba xitaa marka aad aragtid qaabka kooxda uu ciyaareysa waxaad dareemaysaa in dhan kasta ay ka liidato maskax ahaan xitaa garoon gudihiisu awooda jiraanada xidigaha iyagoo naadi weyna inay la ordi karin xidigaha nafsiyana ay kooxdaadu u muuqatoba mid aad ay u liidato waliba aan la ordi karin kooxdan marka laga hadlayo nadiga kubada cagta Juventus ayaa ku bilaabatay qaab aad u liidatay markana goolka koowaad iyo labaad ayaa laga dhaliyay goolka koowaad waxaa ka dhaliyay daqiiqadii 7aad Umar Azil isagii ayaana u labeeyay daqiiqadii 42aad si ciyaartu dhan bay ugu soo idlaato marka laba gool iyo waxba marka daragtay nadiga kubada cagta Juventus waxay ahayd nadigu mid aad u liidata aan awoodin inay la ordaan marka la eego wiilasha kale waxaan ay ahaayeen kooxdu mid marka la dareemayo inaysan ku jirin jawi qurux badan xaaladooduna aysan ahayn mid wanaagsan haddaba kulamadii dhacay annagoo u soo noqon doona markan waxaan aadi doonaa warka ugu weyn ee waddankaasi Spain xogii ugu weynaa ee laga qoray maanta Arbaca ahayd waxa ka mid ahayd wiilka caanka ee Kylian Mbappe isagu in mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta PSG isagu sii dhamaanayo wararka qaar maanta oo la qarxiyay waxay sheegayeen wiilkan isagu gabi ahaanba inuu ka dhamaanayo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain isla markaana
uu dooran doono inuu ka tago garoonka Parc des Princes. Tani waxay ka dambeysay kadib markii jawi qurux badan isagu uu soo qaadan naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Weliba xitaa wiilkan ayaa xaaladda hadda ku jiray san ahayn mid wanaagsan, sababtoo ah waxay isku dhaceen naadiga kubadda cagta ee PSG maamulkiisa iyo weliba laacibkan, waxaana isagu uu marka ka waayay wixii hore looga ballan qaaday, taasoo keentay isagu inuu ku fakaro gebi ahaanba kooxdan inuu macsalaameeyo. Naadiga kubadda cagta PSG ayaa iyada lafsadeeda la tilmaamaya wiilkii ahaa Rafael Leao 100 milyan ay ku raadinayaan, laakiin wararka la qoray waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta PSG lafsadeedu inay diyaar u tahay in ay wiilkan xafidato. Weliba Ocampos warku uu yiri inta aanan markaasi ka hadal, waxaa la tilmaamayaa wiilkan in mar kale naadiga kubadda cagta Madrid uu isku dayi doono inuu ku qanciyo in ay markaa dhibaatada hadda ku jiro ay ka saarto. Inkastoo ay jiraan warar badan oo ku saabsan naadiyo kale in la xiriirinayaan, laakiin wiilka ayaa la sheegayba inuu isku dayi doono inuu Brito la aado waddanka Spain, halkaasina heshiis afka uu la gaaro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Inkastoo Madrid xaq aysan u lahayn laacib kooxdiisa markaa hadda heshiis kula jira, weliba heshiiskii saddex sano hadda uu yahay aysan suuragal ahayn. Inkastoo hore loo sheegay laacibka heshiiskiisa inaysan ahayn saddex sano, laakiin weli xaq uu u leeyahay laba sano kadib sanadka markuu dhammaado kan kuxiga uu dhammaado kan saddexaad aan la sugeynin, xaq uu leeyahay naadi kasta inuu la xaajoon doono option uu yahay kan saddexaad, laakiin rasmi uusan ahayn. Haddaba naadiga kubadda cagta ee PSG wiilka xaaladiisu hadda waxaa leeyahay weli ma cadda meesha uu ku dambeyn doonto. Inkastoo wariyaha caanka ah ee Fagertoff ninka la yidhaahdo isagu bartiisa rasmi uu soo dhigay markii hore ayaan idiin sheegay koobka dunida wiilkan wixii ka dambeeya wuxuu ku biiri doonaa naadiga Real Madrid. Laakiin ninka lagu magacaabo Campos oo agaasima ciyaaraha kooxda PSG ayaa waxa uu ka hadlay mustaqbalka laacibkan. Wuxuu yiri waxaa jira warar badan oo nalka qorayo beena ma aan waxba ka jirin. Marka wuxuu yiri waqti xaadirkan macquul maa ciyaar adag anagoo ciyaareyna in ay soo baxaan warar sidaasi, waana waxaan la aqbali karin. Maamulka lama hadalin beebe, mana bixi doono, mana dhihin, Januari baan baxayaa buu yiri. Dabcan afkiisa isagu kama uusan sheegan, laakiin warar waa warar kuturuguteena annagana la ka qoray. Marka saas buu leeyahay, aad baana la tilmaamayaa in xaaladdu aysan wanaagsanayn. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Liverpool lafsadeedu in xaaladan qurux badnayn ay galayso, weliba xitaa mashaakilka xidiga dhowra, iyadoo la tilmaamayo hadda Matibo kale isagu laba isbuuc oo kale ilaa saddex isbuuc inuu kasii maqnaan karayo. Yani dharbaaxa bay taa Liverpool. Ibrahima Kanute waa doogeedeen inuu ka maqnaa, ninka Alcantara hore uga dhaawacmay, hadda Luis Diaz baa dhaawacmay, Arthur Melo isagu waa dhaawacan yahay. Yani kalob waxaa laga yaabaa ninkii ahay Gomez hadda inuu isagu jaanasiyo waqtiyada su-aadan, inkastoo xaaladiisa isagu aan la ogeyn. Arnold lafsadiisa xitaa waxaa la tilmaamayaa dhaawac isagu inuu qabo. Yacni Liverpool meesha loo wado Alexander Arnold oo kale isagu lafsadiisa laba isbuuc baa la tilmaamayaa dhaawac dhanka qawga isagu inuu ku maqnaan karayo. Marka warar bay noqon doontaa, macnaha Matip, Alexander Arnold iyo weliba Diaz ayaa la tilmaamayaa in iyagu ay ahaan doonaan kuwa waqtiyada dhow aan la heli dooninba markaasi. Haddii aanu raacino kulamadii kale ee laga ciyaaray tartanka koobka UEFA Champions League, caawa wuxuu lahaa xiise gaara. Naadiga kubadda cagta Dinamo Zagreb iyo weliba kooxdaasi Salzburg ayaa ciyaaray islamarkaana ciyaar cajiib ahayd ciyaartoodu. Dabcan Janis Wien baa soo maray, sababtoo caawa Salzburg haddii ay badin lahayd fursadeedu waxay ahaan lahayd mid ka fiican sida hadda ay tahay. Inkastoo iyagu markaa halka ugu sarreeya horyaalka ay ku bilowdeen qaaradda Yurub marka la eego kulankii caawa, Dinamo Zagreb iyagu waxay ahayn kuwa kaalinta ugu hooseysa ku jirtay, isla markaana si toosa bay saameyn ugu yeelanaysay. Haddaba gool iyo gool baa lagu kala tagay, natiijadaas ayaa keentay markaasi in saameyn uu ku yeesho farqiga jadwalka kala horeynta marka laga hadlayo gruubkan. Chelsea ayaa si rasmi ah gruubkan hadda ula wareegtay beddelkeeda Salzburg oo iyagu kaalinta kuwaad ku jira, isla markaana rasmiyan kaalinta labaad bay galayaan, halka Milan kaalinta saddexaad ay u dhacayaan. Inkastoo laba kulan Janis Milan ay haysato inay u baahan tahay labada kulan ay su-aadan inay wada badiso haddii ay doonayso inay soo baxdo ugu yaraan kaalinta labaad kadib caawa wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta AC Milan. Marka Salzburg sidaas bay iyagu markaasi ku quusanayaan isla markaana ay ku tagayaan. Leipzig oo kale laba gool bay kaga markaa adkaatay kooxda Celtic, isla markaana ciyaartu cajiib ahayd, isla markaana unbelievable bay ahayd, aad baan la isugu daalay. Kulamadii la ciyaaray oo kale waxaa ka mid ahaa Borussia Dortmund, isla markaana wiilka cajiibka ee Jude Bellingham ayaad aragteen isagu gool in uu markaasi u dhaliyay Thomas Muni ayaa caawiyey. Rakitic baan halka la caawiyey xidiga Tanguy ayaa u dhaliyay, isla markaana gool iyo gool bay Sevilla ku kala tageen. Ciyaartu waxay ahayd mid adag oo aan sahlanayn. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee markaasi PSG Benfica waa laga yaaban yahay
waxaan arkaynay ninkii Kylian Mbappe oo buuqiisa wata isla markaana maalmihii ugu dambeeyey sheekadu waba sii qaraxday, gaar ahaan saacadihii la soo dhaafay oo si rasmi ah loo sheegay ninkan inuu kooxda ka tagayo, sidaan ku sheegnay qaybta ugu horeysa warkeena. Haddaba Kylian Mbappe ayaa gool ku laaday isagu dhaliyay, taasoo si rasmi ah isagu koob iyo 30 gool oo tartanka Champions League ka dhalinayo, waana xiddiga ugu goolasha badnaa marka la eego naadiga kubadda cagta PSG, taariikhda kubadda cagta naadiga PSG, iyo weliba wiilka cajiibka Kylian Mbappe Cavani oo 30 ayuu ka sara maraya. Haddaba sidaas buu ku lahaanaya goolashaasi koob iyo 30 gool. Dabcan goolkaasi laakiin waa laga berbereeyey nasiib darro, Joe Maria ayaa ka berbereeyey, taasoo ka dhigan kaalinta koowaad naadiga PSG iyadoo inay hadda markaasi haysato 8 dhibic bay ku haystaa. Kaalinta labaad waxaa ku jirta naadiga Benfica, kaalinta saddexaadna waxaa ku jirta naadiga Juventus oo ka dhigan iyagu halka kaalinta saddexaad inay ku jiraan Europe League-na ay aadi karaan walow Europe League, xitaa damaanad uusan u lahayn sababtoo kulamo adag baa u dhiman. Kulankii markaa bixiyay facaawana aad bay iyagu isaga lumiyeen Janis Dahabi oo soo maray, sidaas daraaddeed waxaa dhici karaysa xaalkoodu kuwan meel wanaagsan kuma socdo. Haddaba kulanka xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaa la dhihi jiray Madrid waa kooxda dabar roox leh isla markaana akhru saac soo noolaatay, yacni haddii 90 daqiiqo ka waraday soo noolaadeen waxay ahayd wax cajiiba. Kadib markii kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk iyagu ay wada ciyaarayeen, Shakhtar baa gool ka hormartay, weliba ma rumaysan kartaa 46 daqiiqo waa laga dhaliyey, xiddiga Zubkov ayaa ka dhaliyey. Laakiin sheekada cajiibku waxay ahayd in 95 daqiiqo, yacni qaybtii dambe oo dhanba ayuu goolka lagu lahaa 90 daqiiqo kadib markii ciyaartii dhammaan rabtay ayay kasoo noolaadeen, isla markaana goolkaasi uu dhaliyey xiddiga Rodriguez ayay ku heleen barbaraha jadwalka la horeynta. Kaalinta koowaad Madrid baa ku jirta, guuldarro ayayna ka badbaadayeen isla markaana Madrid kulamadeedu 10 dhibic bay ku heleen 4 kulan iyagu ciyaareen, taasoo ka dhignaan lahayd 2 dhibic inay iyagu lumiyeen. Haddii caawa ay guuldarraysan lahayn waxaa ku dhici lahayd guuldarradii ugu horreysay xilliyareedka oo maxalli ahaan iyo yurub ahaan iyagu maysan guuldarraysan, taasoo ka dhigan Leipzig kaalinta labaad inay ku jirto, Shakhtar saddexaad inay ku jirto, fursad dahabi bayna iska lumiyeen. Haddii ay difaacan lahayn daqiiqadaha yare u haray, waxaan dhihi karleen waanu ammaani lahayn caawa, weliba waxaan dhihi karlahayn kuwan Madrid bay marka guushii ugu horreysay iyagu markaasi ka gaaray, ama marka guuldaradii ugu horreysay soo gaarsiinayaan. Xitaa haddaba kulanka buuqiisa wata ayaan aadi doonaa isla markaana ku soo xiri doonaa naadiga kubadda cagta Chelsea iyo waliba Milan. Wixii ka dhacay wax yar ma ahayn kulan cajiib ah, unbelievable buu isagu ahaa, aad baana loo daawanayay, waana la socday sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaanu ka hadlaynay kulankan dabcan saacadii la soo dhaafay, muuqaal baana soo gelinay isla markaana aanu kaga hadlaynay kulankan iyo qiimaha uu leeyahay. Chelsea kulankan si waxay hadda haysaa hoggaanka markaasi kaalinta kuwa 7 dhibic bay ku haysaa, Salzburg baa labaad ku jirta halka AC Milan kaalinta saddexaad ay ku jirto. Laakiin 2 kulan baa harsan oo nafta ayaa dhigi doonto Milan haddii ay doonayso 2 kulan oo inay soo adkaataa si iyagu markaasi u damaanad qaataan post Champions League. Marka naadiga kubadda cagta Chelsea iyagu waxaa la tilmaamaya gool kuwaad in casaan iyagu lagu siiyay xiddiga Tomori. Dabcan kubadda Monti isagu uu ka horreeyey ma uusan qabsan ama waa uu jiiday mar labaad buu jiiday, haddana uu deynayay. Dabcan dadka qaar waxay isku raaceenba marka la eego in garsoorahan isagu si weyn u dulmiyay ciyaartana marka uu isagu dilay kooxda AC Milan. Wuxuu ku dhacay horta wax yar ma ahayn sababtoo casaankaasi dood fara badan buu dhaliyay, xitaa kuwa Chelsea taageera aad bay u dhaliilayaan sababtoo ciyaarta dhadhankeedii dhan wuu dilay. Markaasi waxay noqotay markaasi Milan si weerareysa gool labaad in laga dhaliyo sababtoo waa laga tirada badan yahay, taasoo keentay markaasi gebi ahaanba ciyaarta oo dhanba inay iska soo dhamaato. Waana garsoorahan oo lagu eedeynayo in ka badan hal kulan. Dabcan hore Liverpool baan aragnay, Barcelona ka cabanaysa baan aragnay, waxaan arkaynaa caawa isla markaana Milan wuxuu isagu ku sameeyey. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay inaysan soo faragelin VAR oo iyadu xaqi u lahayd inay isla markaana tiraahdo dabcan tani waa casaan waaye ama maaha marka la eego. Laakiin in aysan xitaa casaankaasi soo faragelin VAR waa arrin kale oo cajiib isla markaana la yaabayo. Milan caawa wixii markaasi ku dhacay waxay ka yeelayaan kaalin saddexaad inay galaan. Naadiga kubadda cagta Chelsea ma xumayn, way ciyaareen kubad, way dadaalayeen, way bandhig cajiib ay sameynayeen. Markaa Aubameyang goolkii saddexaad buu isagu kooxda u dhalinayaa, weliba xitaa cajiib kulamadii ugu dambeeyay buu soo dhalaalayay, Yurub ahaana kooxdu waa caawinayaa. Markaasi aad bay cajiib u ahayd ciyaartoo dhan, unbelievable u ahayd. Laakiin sida hadday wax ku socdaan dabcan garsoorka iyo weliba UEFA oo dhanba waa muhiim inay wax ka bedelaan, sababtoo ah kubad ahaan labada kooxood waxaanu arki lahayn ciyaar balance iyo miisaaman haddii casaankaas uusan dhici lahayn. Laakiin casaankaas wuxuu keenay gebi ahaanba ciyaarta dhadhankeena qofka daawadaha ee dhexdhexaadka, ciyaartaasi dhadhan uma yeelanayso haddiiba casaan la siiyo, isla markaana wejiga ciyaarta isbedeshay. Marka cajiib ayaad, unbelievable bay ahayd. Laakiin
طبعا قاب كاب عيار تودا عاو كل ما حس بدنه بعد عاي مركزي إن شاء الله وحنو كفنا قيند ونا كل ما ذكله برامج جديد نكله سواء دنجر برامج كم حاسب سيشير جلس عبدنا لو داقة سلام من الله عليكم.